dadka danyarta ah ee ku nool xirooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa waxaa sii kordhay baahiyahooda dhinaca nolosha kadib bilcashadii bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka danyarta ah ayaa intooda badan waxay gargaar bani aadinimo ay ka helaan walaalaha muslimiinta ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dr. Abdullah Ibrahim Hassan Amandori oo ka mid ah jaaliyadda ku nool dalka Switzerland ayaa deeq u soo dhiibay dadka danyarta ah ee ku nool xirooyinka barakacyaasha Baydhabo. Wariye Ali Ilyas Abdullahi oo loo soo wakiishay deeqdani ayaa u mahadnaqay Dr. Amandori. Runtii sharafaningata inay deeqninku kooyti walaalkana Abdullahi Ibrahim Hassan Dr. Amandori geekuna deersana kaamkan oo kumid ah kaamuka dadka bagtaale ee magaalada tan Baydhabo. Runtii meel faday inaan ka amaana maamulka degmada Baydhabo kan gobolka Baahi raisha oo haay in dadkan beese xilligan aan baahnaayn laakiin aan baahanyihiin in raashin la ka galo maadaama ay inta daruuf ka soo mahay baryayna biladahayta ama geek oo ku biladahayta bili barakeysanayta Ramadaan. Dr. Amandori may waltusay in la iscaawiyo kor dadka oo dibada ka maqan marka may Soomaali ma eraase geedkii jinka booda boodo ma haluulisho ma leh marka doon intaasi siin ku filan. Qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa horaantii bishan barakeysan ee Ramadaan ka fikirayay sidii ay isaga dabiri lahaayeen nolosha bisha barakeysan, waxaana hadda ay yihiin kuwo faraxsan kadib markii Dr. Amandori ay ka heleen waxa ay ku afuraan kuna saxuurtaan bisha Ramadaan. Waxaana ay ugu mahadnaqeen walaalkooda Amandori oo isagoo dalka dibaddiisa jooga soo gartay inuu taakulayo walaalaha Soomaaliyeed gaar ahaan danyarta ku nool Koonfur Galbeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey oo u duceynaya samafale Amandori. musluuma anna milli barakaysanka afka saarni walta bareeri bushi iyo nay ilaahay amarshay baah ya gabalka in naftay in iska daranti bushin iyo jar ilaahay wiin waahay tahay muslimiin kullu muzurku ku qaada ilaahay marji walaay ilaahay isto dhiibi ilaahay wiin waahay tahay dadkii la soo dhiibin dad dhiibay barakhal allah ku weelo adduunyada aakhira jisaaq allah khayran allah ku weelo lanka dhiibidi adduunyada akhira allah ka dhowro jaaliya dunyaa jaro soomaalida ee dadka tawaalaysan muslimiinta ee bisha barakeysan barakadii walaal saliinka dhiibay kaam kaam badan u isniin daashan muraadka allah sahelu abniga madiinka allah ku weelo jasaakallahu khayran gadoo. Halka deeqda lagu bixinayo ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada Baydhabo iyo maamulka gobolka Bay. Haddaba waa kuwan maamulka oo ka mahadnaqaya deeqda Dr. Amandori uu soo gaarsiiyay dadka danyarta ee ku nool magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in deeqdan ay ku soo aadayso xilliga rasmiga ah ee loo baahnaa. Runtii alxamdulillaah ilaahay mahadle geeka farxadsanna may ka farxadsanna geeka Baydhabo runtii baaha badan ku jarta baahidaasi oo geeka yaha ka aadanta balli barakeysanayta Ramadaan yaa baryay haddii la owlniinato walintan ku mahadnaqa faday walaalkan Dr. Abdullahi Amandori oo hadhiibadii beese oo dadkun dhabaataysan inii meel raayo deertii usaan ka talagalay jartii beesadii yahaytii runtii geeka helid yaha ka aadi wali ha ka gadnay raashinaan ka gadnay raashinkiisugu haytii oon iska jara bariis iyo saliid iyo tamar taasi oo 25 guuse iyo wali ha geysanayhiin kaamka Barrow. Runtii 25 guus la imaka nool 100 guuse ka nool laakiin inuu 25 guus unu sheegna haddii lan walba oo wal sadagaysada oo ilaahay warsi oo mudan meel raay Soomaaliyeed inaan isgargaarto meel raay mar walba ka bur aragsan inta geeka mayla inaan ku furo mahad celin oo uu mahad celiyaano walaalkeen Cabdullaahi Amandori eeda kiilakiin ka du'aaye ilaahay idin yeeshalay islahadalni dadkun oo ha ku baraka an meeli oo ii deganayn kaamkii biyaha ku biyan inta kooyan intana ka baahan balii barakaysanaytina beliti dad muslim soomo yoona tabaraysayna ayin geeki may kalena faa'idaystii kalena ilaahay jihidis yaa ka faa'idaysid ilaahay idin shay wal ilaahi aakhirki wiin adduunyadana ka yar
يانتيا هذا ولاقة أو أفكار شخص أسودي بديواي لكن ميزان آخر إيدن كفيلين ما يكلا الميزان آخر الله كين كاو هذه أنت اللي متك أو يعني ولا صدق هاي ستيب إيدن سين كأمانا إلهي إذا شيء ما يلنا ذاتك ولا لها أو جيل يدور هو أو مسلمين تإلهي سؤال سين ما يلنا بل بركة يسون كفاية كفاية دي سدة قد كان هذه سن أربعة هيتان بركة ميستة صوم وكسحور ضايع ودم كأفران وجل مدو وجل مدو ما يلنا سيزن هند ذا لين هند ذا لا قيسس كدن يرتاع دقدن لجارسيا يا ترد ذكر ولا في سي كنتم قيس كواسيو كجري نلول آدو ليدتا وحنا إن توضا بدن أي هيان كواسي آدا وقف رحسن حلقة دقدن يكسو آدي أو بشبركة سنة رمضان